kuwan oo wanaagsan idil ahaantiin bay ikhtiyaarta hawada nagala xiriirta email kasta oo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteena faaqidada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa magaal la saanood maalmada shalay idara dumtaana shaqaaqa ka dhacday shaqaaqa ma yahay dayal toos tala ka dhacay iyadoo ma tahay loo fashilay 18 May ee Soomaaliya ma tahay doonaysa ku qorsheysay weeba dagaalka Soomaaliya ma soo qaaday iyadoo ma tahay ku andacoonayso waxaan la khalkhal galiyay 18 May iyadoo taasi ay taagan tahay maanta waxaan booqasho ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Lascaanood garad jaamac garad Cali garad jaamac oo ah garadka guud ee beelaha dhul baahantay isagoo ma tahay booqasho u tagay dadkii dhaawacmay oo sheegay in dadkaasi ay ku dhaawacmeen xaq u dirir ay ma tahay dad gun ah ay dhibaato u geysteen haday ku dhintaan ma tahay ay xaq ragan asaga ay ku dhinteen kuma kale ka soo horjeeda ma tahay haday halaagii dhibaato ee u sugan tahay maadaama ay ku imaadeen duulan xaq darra iyadoo taasi ay taagan tahay dhanka lan uu soo wakiil shalay hanjabay oo yiri dagaal baa ma tahay qaadeena waana khasab garadadu iga furaha dagaalka way hayeen laakiin ma aysan haynin wixii ma tahay lagu xiri lahaa saa daraadeed marka dagaalka anagu waa sii wadeena halka garad jaamac asna maanta uu yiri inagu awal wadan u furnay marka waxaan leenahay ku baxaan laakiin hadda ka bilaabato wax wada ah oo u furnay oo loo furay ma jirto wadooyinka dhanna ma tahay waan soo xirnay waana maag shalay ma tahay kuli wadooyinka ay qabsadeen marka Soomaaliyana ciidamo aad u tiro badan iyo ma tahay soo wada xataa waxaa la sheegay hubka hadda ay shalay ay soo bandhigayeen inuu waa hub ma tahay TPLF xaggiisa ka imaaday taasoo dadka ilaa iyo xitaa TPLF hadda marka ay hubka waan xariyay baa ay lahaayeen inay u badneed in ma tahay Soomaaliland in hub badan ma tahay ay keensadeen marka qaabka lagu soo gudbiyay yaa shaki weyn ma tahay ayaa ka jira awl Jabuuti ma tahay hubka ayaa siinaysay laakiin haddana in dhanka Itoobiya wari dowladeyankan Tigreega in hub aad u tiro badan laga siiyey ayaa ma tahay soo baxay dhanka kale dagaal beeleedya ayaa jira suldaan la yiraahdo suldaan cunaayo oo kale suldaanka beesha garxajis xabar yuunis yaa waxa uu sheegay in ciidamo gurmad ah ay sugayaan oo dhulka miyiga hawdka ah ee dagaalada lagu baay ma tahay ka socdaan marka muusana arrinta ay xalba u waayay waana qabiilka muusuuga dhashay iyo qabiilka xabar yuunis yaa halka ma tahay ku dirirey ceelka ma tahay la isku haysta marka Soomaaliland way kala tagtay xaalad adag baa halka ayay ka taagan waa gartay marka waa gartay dhanka kale hanjabaadahan ay soo marinayaan inkastoo xil ay ku soo aagday baa la leeyahay ba afar kamida in cunuqabataayntii qoladan la saaro maxay kugu muuqataa iyada taasi cunuqateen cid saaraysa ma wajigtaba inkastoo cunuqateen waa la saaray waa la saaray laakiin dhag jala qomaysiin hadda dhaqaalihii wax ka samantana burbur baa ku imaaday marka musabbixi isaga cunuqabateen kama cabsanayo waa wuxuu uga cabsanayninba maba ogaba meesha uu joogo sagaranaynin ba ilaa hadda in wadankii burburayo in asaga wuu haystaa in ku filan dhulkii buu xoogay wax kasoo sameeyey lacag uu keensaday marka in briskiisa uu ku celceliyo waa haystaa ummadan hoose ee baaba aysan wax ka galay mataqaanay ma laha marka dhaqaalaha laga jaray waxna isaga saameyn xaggiisa kuma laha saa daraaddeed marka in shacab intay kacaan iyaga mataqaanaad iska duulqaadaan kriteriyahan ma ogi si kale mataqaana ay sameyn karaan ma jirto aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal xubinteena faaqidada ayaan bartan kaga jira haatana waxaan gudagalaynaa wararkii ugu dambeeyay ee dhanka iyo koonfurta Soomaaliya xilli madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay inuu heshiis hordhaca uu la galay dowladda Qatar oo dowladda Imaaraadkana ay isku dhaceen arrintaasi oo keentay baa la yiri in Imaaraadku uu ka gadoodo heshiiska cusub ee Qatar uu la galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadaba arrintan ayaan wax ka weydinay gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyay ee koonfurta Soomaaliya ee maxaa ugu dambeeyay heshiiskan iyo bal arrinta ku socota horta farqada maasan tahay ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la booqday habeen hore ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xiriir wanaagsan ayuu la soo sameystay asagoo markaas uu ogolaaday inay maalgashi Soomaali ku sameystaan waxa la wixii ay Soomaali uga baahan yihiin diyaar loo leeyahay oo isla markaasna ay Imaaraad kaliya ay isku koobnayn Soomaali inay xiriir la sameystaan. Markaa wuxuu sheegay dowladda Soomaali inay ku codsanayso inay shabaab kala dagaalankooda ka caawiso maxalada abaaraha iyo maxalada fatahada wabiga ee dhibaatada ay geysanayaan inay ka caawiso ayay ku wada heshiiyeen wadambeyntiin halkaas is-afkarad wanaagsan ayaa ku dhexmaray dalka Qatar iyo dowladda federaalk Soomaaliya madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Maxamuud wuxuu u sii duulay dalka Sacuudiga isagoo kula kulmay maxalyeerada ee boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Jidda isla markaasna wuxuu kaloo la kulmay maxalyeerada ninkale wasiirka arrimaha dibadda dalka Ciraaq oo halkaas ku sugnaa ay kulan yeesheen maanta asagoo uga mahad celiyay in dowladda federaalk Soomaaliya laga cafiyey deyn 67 milyan oo doolar ahayd oo Ciraaq ay ku lahayd Soomaaliya.
ان بقول وحي كلها بقول مليون، لكن بقول كي اللي حدين تضبع اي كعفسي ووحير اي كسو هري او تو لو عطاني سيدح كون او مليون بس لا تسدح مليون بس كسو هرتي لحين تضبع مليون ولا كعفي مركا ان ودلك وري او كعفي دين تايو نقضي ادلك عراق ودما كل دين كلنا حال رجينا ان دما كعفي دونان مركا حاشي محمد دب اي ولا وندونا ودنكي وحنا بلاون دونا دغالك فيستوغا سيد قرشو اها مركا ان اماراتكا كليغود ماشي كوم جيران قدر اي حد سو غشاي ايدانا مالغشي وين اي دقاله فر بدن ان جيد كلا ديسو او قندراسيدا ان مخليرا انت بدن دولد بيحس اي قادان دونتو او مركاسي هلكاسي غنعسي وين او دحمر دونا خولها نول اي مخليرا سومالينا ان دوفينتودا كا قيب قادان دونتو ودان بدن عربتا لو دوفين دونا مركا ان حسن محمود ارنتاس ايو كوسو غوليستاي اماراتكان حدو وي كشكسن يهين هشيسكا دحمراي ان لبدان دولدود مادام اي سومالي اي او كلي ربن ان اسكو كوبان مادام عيدما اي سوماليد اي توبر سوسيان او حد 3000 مقدش لا جاي تدوقن او كلنا لا سو ودو مال ما سو سوده sida wararku nagu soo gaareen marka ee ninkan hadda xashi maxmuud qadar ayu xirir toosa la sameystay waxa kale jirto magaalada muqdisho in lagu soo xiray ganacsato in shalay wararkeena waxa ku sheegnay in la soo xiray in container alaab lagu qabtay oo maxay raad dadreeska ee maxay ciidamada iyo waxyaabo kale iyo agabka qarxa ee in la qabtay container qornay isla markaasna dadka ganacsada laha in maanta la soo xiray oo la geeyay ee xarunta CID-da baaritaan lagu wado rag fara badan oo laga shikisan yahayna in la xiri doono oo dawladda federaalka Soomaali u soo jeesatay la dagaalanka shabaab qof kasta shabaab kala macaamilana xabsiga la dhigi doono ayaa la sheegay marka waxa amaleysa fargoodo dawladda Xashim Maxamuud shaqo weyn ayaa heysa inkasta dadka qaar ay dhaliilaan ilaa xaq uu ku dhalaa xagga musuqmaasuqa ayda naftigooda waxay ka soo saareen in musuqmaasuqa la dagaalami doonaan oo qof aan la qofka musuqmaasuq lagu arko ee markaasi dacwad iyo maxkamad lala tiigsan doono marka waa arki doona wixii kasoo kordho ee wararka ee maxay muqdisho ugu dambeeyay ee koonfurta Soomaali gabi ahaanba intaas ayaan ku soo gabagabeynaa aad iyo aad buu mahadsan yahay dawadyaalkaasi wuxuu ahaa gooni oo inta badan ka faallooda wararkii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya barnaamijkeena faqadaadana inta ayaan ku soo gabagabeynaa intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid la mid waxaan kaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.